yaal halkan waa daa Usmeed ee ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyay ee siyaasadaha abaabul lagu afgambinayo maamulka Axmed Madobe ayaa hadda waxa uu ka soconaya magaalada Muqdisho shirar xasaasi ah ayaa maalmihii ugu dambeeyay jiray iyo soo qaban qaabiyay asa gadaal ka riixaya waxaan idin heena sidoo kale daawadeel xogaa aanu ka helnay maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu joojiyay dhamaanba lacagii ay qaadan jireen la taliyasho gobolka iyo waliba xogaa loo yaqaan wadaniyinta oo markaas uu abuuray maamulkii farmaajo sidoo kale daawadeel muqaalkan waxaan idin kugu soo gudbin doonaa xogta ku saabsan sida uu dhacay qaraxii lagu dilay gudoomiyaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelle Hoose marxuumkaasi qaraxa lagu dilay saameyn intee leg ayuu ku lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo waliba arrimaha siyaasadeed ee gobolka Shabeelle Hoose wararkaas ayaan daawadeel muqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada aan ku bilaabay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Nairobi warar kala duwan oo soo baxay ayaa sheegaya inay jiraan markaasi kacdoona baahsan shirar ka socday maalmihii ugu dambeeyay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimada dalka Kenya ee Nairobi ayaa markan waxaa la doonayaa in markaasi laga dhabeeyo oo la inqilaabo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe siyaasiyiin xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay wadaan qorshaan oo ay ka bilaabi doonaan gobolka Gedo oo dabcan Jubaland aad looga mucaarado dad lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in gulufkan uu daaran yahay marka hore in laga xoreeyo ama in lagu xoreeyo gobolka Jubada Dhexe oo in ka badan 10 sano Al-Shabaab ay ka arriminayaan ciidamo badan ayaa la diyaarinayaa oo ka dhaqaaqi doona dhowr jiho kuwaas oo markaasi awooddooda isugu geyn doona sidii loo xoreen lahaa dhulka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin jubooyinka wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar oo isagu maanta laga sugayo in markaasi ka soo dego magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah dadka hoggaamin doona gulufka dagaal ee ka bilaabanaya Gedo Omar ayaa waxa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo dadka ka soo jeeda Jubaland inay markaasi ka qayb qaataan badbaadinta Jubaland oo muddo 10 sano ka badan Axmed Madobe ka taliyo balse maamulkiisa uu dhaafi waayay Kismaayo iyo Afmadow warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya William Ruto uu arinta Jubaland u xilsaartay wasiirkiisa gaashaandhiga Aadan Barre Ducaale iyadoo la og yahay in Aadan Barre iyo Axmed Madobe xurguf ay ka dhex jirto in muddo Ducaale ayaa waxa uu wadaa qorshe Jubaland madaxweynaha Axmed Madobe oo Axmed Madobe meesha markaasi looga saari lahaa iyadoo Axmed Maxamed Islaam uu dhawaan markaasi ka rartay dabcan qoyskiisii ka deganaa magaalada Nairobi oo uu guri ka iibsadayna magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta halkaasna uu dejiyay qoyskiisii Nairobi deganaa siyaasadda Soomaalida ayaa ku dhisan dana gaar ah iyadoo qofkii laga waayo wixii aad ka doonaysay uu qasab ku noqonayo in kursiga markaasi la dhaafiyo waxaana hadda Axmed Madobe oo Kenya saaxiib la ahaa maamulkii Uhuru Kenyatta hadda uu wajahaya colaadin dhinacyo kala duwan ah oo ah in meesha laga dhaafiyo oo markaasi xukunka lagala wareego lama oga sida uu markaas ugu gaashaaman karo Axmed Madobe moojadaha siyaasadeed ee ku furmaya dhawaan ee la rabo in kursiga markaasi looga xayuubiyo xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka ogtahay kacdoonkaasi Jubaland la rabo waxaana dabcan loo wadaa in madaxweynaha cusub ee Jubaland laga dhigo senator ka tirsan aqalka sare kaas oo lagu magacaabo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag sida xogaha soo baxay ay sheegayaan iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Jubaland lala damacsan yahay markaas in laga dhigo dabcan wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar tan iyo aasaaskii Jubaland ma jirin hoggaamiye Axmed Madobe aan ahayn oo soo maray maamulkaasi isaga oo kaliya ayaa mar waliba isku doortay magaalada Kismaayo waxyaaba Axmed Madobe lagu dhaliilay waxaa ka mid ah inuu marnaba u dhaqaaqin kacdoon iyo waliba dagaal ula galo Al-Shabaab Kismaayo banaankeeda waxaa ka arrimiya kooxda Al-Shabaab iska bedda gobol dhan oo ka tirsan maamulkiisa ayay muddada uu joogay xafiiska iyaguna ay ka arriminayeen sidaas oo ay tahay Axmed Madobe wali kuma uusan dhiran in markaas uu dulan ku qaado gobolka Jubada Dhexe oo ah gobolka kaliya ee Shabaab guud ahaantiisuba ay maamulaan kabas ka sukow in Jubada Dhexe uu weerar ku qaaday xitaa Jubada Hoose deegaano badan oo ka tirsan Shabaab ayaa maamula haddii wafdi ka baxaya Kismaayo oo ay tagayaan banaanka magaalada waxay la kulmaan markaasi weerar kaga imaanaya kooxda Al-Shabaab taas oo muujinaysa in ammaanka Jubaland uu ku kooban yahay oo kaliya Kismaayo iyo Afmadow si kastaba ahaatee kacdoonka bilaaban doona ayaa isagu aan la ogeyn xilliga uu bilaabanayo laakiin waxaa la leeyahay kacdoonkan waxa uu noqon karaa mid markaasi mid miro dhala haddii aanu gobolka Banaadir eegno wareegto ka soo baxday gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa waxaa lagu joojiyay lacaga mushaara oo bil waliba ay qaadan jireen la taliyasho gudoonka sare ee gobolka Banaadir
sida aan xogaha ku helnay maamulka gobolka Banaadir Bilwali Baahi lacag badan oo mushaar ah waxa ka qaadan jiray la talyaal u qornaa gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ku xigeenadiisa iyo xubno kale oo aad u badan waxa sidoo kale gobolka Banaadir mushaar joogta ka qaadan jiray xogaha wadaniyinta oo uu sameeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaas oo u badnaa xubno siyaasad ahaan si weyn u taageersana madaxweynihii hore iyo maamulkiisii duqa cusub ee Muqdisho ayaa la tashiyo waxa uu la sameeyay mas'uuliyiinta kale ee ku shaqada la arintan kadibna waxa uu go'aansaday in dhammaan laga joojiyo lacagihii tirada badnaa ee ay qaadan jireen la taliyaasha iyo waliba xoogaga wadaniyiinta waxaana uu amray in kaliya mushaarka la siiyo shaqaalaha rasmiga ee gobolka Banaadir Yuusuf Madaale ayaa sidoo kale horey u joojiyay lacago iyana bil waliba ay qaadan jireen siyaasiyiin aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo odayaal dhaqameed wariyaal iyo waliba xubno kale oo ka tirsanaa ama taageersanaa kooxda nabad iyo nolol gobolka Banaadir Bilwali Baahi mushaar joogta ah waxaa ka qaadan jiray boqolaal qof oo u badnaa la taliyaal xogaga wadaniyiinta iyo waliba xubno kale oo siyaasad ahaan aad u taageersana maamulkii hore ee Farmaajo xubnaha la taliyaasha ee lacagaha laga jaray iyo waliba dadka kale ayaa la filayaa in boosaskooda lagu beddelo la taliyaal cusub oo uu samaysto ama uu samaystayba gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo kuwa ay yeelan doonaan ku xigeenadiisa marka la soo magacaabo iyo dad kale oo iyaguna markaas ay sii wataan lacagta ma ahan mid baaqan doonta oo mar waliba ay bixi doonta laakiin dadkii qaadan jiray ayaa markaan meesha laga saaraya oo dad nidaamkan cusub la shaqeysan kara ayaa markaas la keenaya ugu dambeyna faahfaahin waxa laga helayaa qarax ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeelaha Hoose kaas oo maalintii shalay lagu dilay gudoomiyihii degmadaasi Sayid Cali Ibrahim Allah uu naxariistay qaraxa waxaa la sheegay in waa nooca miinada dhulka lagu aaso waxaana uu ka dhacay meel aan ka fogeyn maqaayad u dhow buundada degmada Qoryooley wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan in sidoo kale qaraxaas ay ku geeriyoodeen qaar ka mid ah ilaalada gudoomiyaha oo markaas la socday ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo waliba ciidanka ammaanka ee Qoryooley ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay iyagoo halkaasina ka qaaday meedka gudoomiyaha Allah uu naxariistay marxuum Sayid iyo waliba qaar ka mid ah ilaaladiisa gudoomiye ayaa hoggaaminayay degmada Qoryooley muddo aad u dheer waxaana u suuragashay in ciidan booliis ah oo deegaanka ah markaasi deegaankaasi gacanta ay ku hayaan muddadaasi ammaankeedana ilaalinayeen mas'uuliyadda dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay ama mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa cambaareeyay qaraxaas lagu dilay gudoomiye Qoryooley qaraxyadan waxaan oo kala inta badan waxaa markaasi fuliyay Al-Shabaab hayeeshee weli ma jiro war ay ka soo saareen qaraxaasi shalay dhacay kaas oo la xiriira in iyagu ay ka dambeeyeen in kale horey waxa ay Al-Shabaab u dileen gudoomiyaha degmada marka ee gobolka Shabeelaha Hoose kaas oo ka mid ahaa dadkii sida weyn markaas ula dagaalay kooxda Al-Shabaab Allah uu naxariistay gudoomiyaha hore ee marka ayaa waxa uu ku dhintay qarax ismidaamin ah oo markaas lagu khaarijiyay Shabaab ayaa hadda u muuqanaya in markaan ay bilaabeen beegsiga markaas mas'uuliyiinta ay u arkaan inay leeyihiin saameynta xoogan isla markaana hadii ay iska hor leexiyaan ay aaminsan yihiin inuu ka yaraan doono culayska waliba cadaadiska markaas ay la kulmayaan kooxda ayaa hadda waxay wajahaysaa kacdoonkii ugu ballaarnaa abitan iyo markii ay ka aasaasantay Soomaaliya iyadoona kacdoonkaas uu sabay in deegaano badan markaas laga saaray